waa dareemi kartaa qofkii la aabaa dhintay marxaladiisa iyo xaaladiisii noqonaayeen misdhihiin macnaha shalitaan iska dambeysay ilaa iyo xalay afar saac ilaa agsixiin caadiyu ahay waa sheekaysaneen afar saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin laakiin markaasee seexanay kadib shan saac iyo abaare lix saac intii la gaarin oo marka soo kacay banaanka aadaayo dhahay waa soo noqday markaa soo noqday adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay marka naqaska haduu banaanka ku bixinaan keenaa lahay marka banaankuu soo aaday banaanka cabaaroo joogay marka zaa'idoo noqday xanuunkii aa kusii zaa'iday naqaskii aa kusii zaa'iday waa soo wadnay isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo meesha ka dhow si aa macnaha naqaska maadaama uu ku xirmaya cirbid oo naqaska in aa usoo durno iyo oxygen inaa ku xirmo oxygen iyo intay ka gaadhan markaawaa aabihii iyo hooyadii qabay kaligeedoo qabay wax kaleenta annaga hadda ma ognihin gobolkaasoon u badnaa hadda lix wiil iyo waxaanahay adiga lix gabdhood aanahay wixii dhintay gooniaha laakiin hadda adduunkan waxaa ku joognaa lix wiil iyo lix gabdhood abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee edahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeegga dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeegga impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee edahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland